بسم الله الرحمن الرحيم وعنو واناكسن دا وده ميل والبوة جوكتد كسور دوو برنامج کا فلانقين تسياسة دياري ماها سردون کا برنامج ورايد كيان نقلب نمو قوضة بدان كوكولة وداگ دون وحا كميدا مرايكن كو دلال کا تركيغا امارات کا عربتا ايا مصر او کال ميسان ايا دقالة دا ايتو بيه کا سعون ايا كيدي مركي وجيغا كو واد لوغا اتكالة دقالة دا کا سعون ايا وقويغا دل کا ايتو بيه رئيس الوزراء أبي أحمد وقال تلابة كعريسي سيقار كميدا ودامة الرهير قلبيتك محيطة تلابة داسي قلوفك علاديد سدح دا جهاء هي كوهر ريسان مغالة دا والدية دالكا سي إتوبيا سورة قل نمدا إنقا عانتا لغوديغا مغالة دا سي ساعدها سو سعودة إيا مدحوينيه دالكا توركيغا إردوغان أو كهلي سورة قل نمدا حرير للاسمي إسرائيل إيا فا إيداد أغو جرتو ودامة دا قبلكا كوسو دو مركلة مراع الدشو إيا فلانقين تا سياسة ديار رماسر دونك مراع الدشو dowladda mareykanka ayaa waxay bilaawday dhinaca kale inay ka eegto dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya sidoo kale cadaadis ay saartay xubnaha taageeraya dowladda uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed kadib markii looga guuleystay wajiga koowaad ee howlgalada ka dhacaya waqooyiga dalka Itoobiya ka dhanka jabhada TPLF ergay gaarka ah dowladda mareykanka u qaabilsan bariga qaarada Afrika Jeffrey Feltman ayaa maanta oo qamis ah bilaabay socdaal uu ku tagay isoo tagay Imaaraadka Carabta Turkiga iyo Masar isaga oo doonaya in uu taageero uu kaga helo mareykanka sidoo kale ay ku caawiyaan dowladahaasi dadaalada diblomaasiyadeed ee ku aadan dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya iyo sidii loo joojin lahaa macluumaadkan helayna waxay sheegayaan in saddexdaas dowladood Mareykanka uu arkay laf dhabarta taageerada la siinayo dowladda uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed walow dowladda Masar la rumaysan yahay inay qayb ka tahay dhinacyada ka soo horjeeda dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la rumaysan yahay in taageero military oo toos ah siisay dowladda uu hoggaaminayo Dr. Abiy Ahmed iyada oo loo soo wakiilanayo agabka military ee dalka China Turkiga heshiis military ayuu la galay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed bishii August ee sanadkan waxaana la rumaysan yahay diyaaradihiisa dagaalka inay qayb ka ahaayeen qorshayaasha dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya inkastoo Masar Abiy Ahmed aysan isku fiicneen haddana dowladda Mareykanka waxay doonaysaa in ay u adeegsato dadaalada diblomaasiyadeed ee la doonayo in lagu joojiyo dagaalada waqooyiga Itoobiya ka soconaya laakiin dhinaca kale marka la eego Mareykanka wuxuu doonayaa inuu cadaadis u saaro dowladahan taasii oo ku aadan Imaaraadka Carabta iyo Turkiga ba inay joojiyaan taageerada ay siinayaan Abiy Ahmed iyaga oo ballanqaadi loo sameeyay ma sahlan aan doonto Mareykanka in uu ka dhaadhiciyo Turkiga joojinta heshiisyada military ee Itoobiya uu la galay laakiin Imaaraadka Carabta maadaama dana badan ay isaga xireen way sahlan aan doonta dowladda Masar sidoo kale waxa sahlan aan doonta in ay taageero xoog ah u sii fidiso kooxaha ka dagaalamaya waqooyiga Itoobiya sidoo kalena ay sii horeyso culada u dhaxeysa Suudaan iyo Itoobiya ee ka socota gobolka Alfa Shaqa ee ah deegaanada dhaca xuduudda labada dowladood Feltman Addis Ababa bishii hore ayuu booqday wuxuu doonayaa dagaalada in la joojiyo waxaana lagu warramaya sidoo kale jabhada TPLF xubnahooda inuu la hadlay laakiin ma aysan suuragalin suuragalnimada qorshayaasha Mareykanka uu doonayo Itoobiya in laga dhaqan geliyo waxyaabaha kasoo kordha macluumaadadeena kale ayaan ku eegi doonaa balse markaan aan eegno dawladda federaalka Itoobiya ayaa waxay shaaci ka qaaday maalintii shalay inay ciidankeeda ay la wareegeen dhowr magaalo oo ku yaala gudaha dalka Itoobiya magaalooyinka gacanta ay ku dhigan waxaa ka mid ah magaalada Tita, magaalada Gooshmeeda, magaalada lagu magacaabo Bistima, magaalada Wajale iyo sidoo kale magaalada Haig oo ka tirsan deegaanada dhaca waqooyiga dalka Itoobiya. Dhamaantood magaalooyinkaasi waxay ka mid ahaayeen deegaano hore ay u qabsadeen ciidanka jabhada TPLF ee ka dagaalamaya waqooyiga Itoobiya. Hadda ciidamada dawladda federaalka Itoobiya ayaa waxay u jeesteen magaalada Woldiya waxaana lagu warramayaa saddex aag in magaaladaasi laga weerarayo iyadoo qorshuhu yahay istaraatiijiyadda magaalada maadaama ay tahay in gacanta lagu dhigo weerarka koowaad ayaa militariga Itoobiya waxay magaalada Woldiya kaga soo qaadeen dhinaca deegaanka lagu magacaabo Karaabasheena halkaasi waxaa qabtay ciidanka dawladda federaalka Itoobiya magaaladana waxay u jirtaa 26 kilometer weerarka labaad waxay ka soo qaadeen dhinaca magaalada Gasheena waxaana maraya deegaanka lagu magacaabo Staayish oo magaalada Woldiya u jira ku dhawaa 77 kilometer sida macluumaadka aan ku helayno deegaanka kale laga soo weeraray karaya magaalada Woldiyana waa deegaanka lagu magacaabo Wajale oo ay ciidamada dawladda Itoobiya gacanta ay ku dhigeen 60 kilometer ayuuna u jiraa magaalada Woldiya sida macluumaadka aan ku helayno haddii saddexdaas jiho si toos ah ciidamada dawladda federaalka Itoobiya uga soo weeraraan magaalada Woldiya waxay noqon doontaa gacan ku dhigida magaalo kale oo istaraatiiji ah guluf culadeed ayaa laga dareemayaa magaalada Woldiya iyadoo saasaanta u muuqato in dagaal ay ka dhici karaan saacadaha soo socda
haddii ciidanka dawladda Itoobiya gacanta ay ku dhagaan magaalada Waldhiyo oo magaalada Maqale u jirta 256 km waxay ka dhigaysaa in awooddooda ay ku jeeysan karaan magaalada Kooba oo ah deegaanka amhaarada ee xuduudda la leh Tigreega iyo magaalada Alamata oo ka tirsan ismaamulka Tigreega waxaa kale oo qalqal galaya magaalada caasimadda ee Maqala halkaas oo saacadihii ugu dambeeyay duqeymo xoogan ay ka geysanayeen diyaaradaha dagaalka diyaaradaha drone-ka ayaa door weyn ka ciyaaray guulihii isdaba jooga ay gaareen ciidanka dawladda federaalka Itoobiya maadaama la arkay iyagoo burburiyay taangiyadii ugu badnaa oo ay adeegsanayeen ciidanka jabhada TPLF saadaal aan wanaagsanayn ayaa laga bixinayaa dagaalada Itoobiya waxaana macluumaadka intaasi ku darayaan suuragalnimada inay dib u soo kabtaan kooxda TPLF ee ka dagaalamaysa waqooyiga Itoobiya sidii kal hore dhacday gulahan waxay ku soo beegmayaan saacado uun kadib markii ra'iisul wasaaraha dawladda Itoobiya Dr. Abiy Ahmed uu shaaca ka qaaday inuu soo gabagabeeyay wajiga koowaad ee howlgallada ciidanka militariga ee loogu magacdaray sareynta sharciga dibna ugu laabtay magaalada Addis Ababa xafiiskiisiina uu dib kaga shaqo bilaabay tani markii ra'iisul wasaaraha uu ka shaqo bilaabay xafiiskiisii Addis Ababa waxa uu xiriirkii ugu horeeyay uu la sameeyay madaxda wadamada bariga qaarada Afrika wuxuu ugu horeyn telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Umar Geelle madaxweynaha Eritrea Asiyaas Afwerki madaxweynaha Suudaanta Conference Salva Kiir iyo madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni laakiin ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed telefoonka kulama uusan hadlin madaxweynaha Suudaanta Waqooyi ama hoggaamiyaha Suudaanta Waqooyi ee dhanka militariga waxaana qiyaasayaa ugu yaraan inaad fahantay sababta ka dambeysa in ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed sidaasi uu sameeyo dhinaca kalena hoggaamiyaha militariga Suudaanta Koonfureed Cabdi Fataax Al-Burhaan ayaa ka qayb galay dhoolatus ka dhacay deegaanada u dhaxeeya xuduudda Suudaan iyo Itoobiya dhoolatuskaas oo ciidanka militariga ee dawladda Suudaan ay sameeyeen isagoo ku dhiirigelinaya ciidankiisa dhoolatusyada halkaas ay ka sameeyaan dhinaca kale ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed isagoo taleefanka hadlidiisa sii wada waxa uu la xiriiray mas'uuliyiin sarsare mas'uuliyiinta ula hadlay waxaa ka mid ah xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres gudoomiyaha midowga Afrika Musa Faki iyo sidoo kale madaxweynaha midowga Yurub ninka lagu magacaabo Charles Michel arrimo dhowr ah ayuu kala hadlay ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed waxaanay u badan yihiin taageerada gulufka colaadeed ee ciidanka militariga ee dawladda Itoobiya hadaba maxay tahay marka talaabada uu qaaday ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed ee ka caraysiinaysa midowga Yurub iyo wadamada kale ee reer galbeedka ee siyaasadiisa ka soo horjeeda ra'iisul wasaaraha dawladda Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay qaarada Afrika oo ay balaayin dad ay ku nool yihiin in ay xubin joogto ah ay ku yeeshaan golaha amniga qaramada midoobay taasi oo sheegay in ay taamir la doonayo go'aankeeda inay qaataan hoggaanka wadamada qaarada Afrika waxaana loo badinayaa in hoggaanka qaarada Afrika oo maalintii shalay uu la hadlay in arrimahaasi uu kala hadlayay waxaaba ka soo kordhay Itoobiya dagaalada ka soconaya macluumaadyadeena kala ayaan ku ogaan doonaa markana aan eegno madaxweynaha dalka Turkiga madaxweynaha dawladda Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa shaaca ka qaaday in hadii la wanaajiyo calaaqad la yeeshay Israa'il ay tahay mid u wanaagsan sidoo hadalka u dhigay wadamada ku yaala bariga dhexe laakiin wuxuu yiri mar walba caqabad ayay Israa'il ku tahay shacabka Falastiiniyinta isagoo wariyaha kula hadlaya magaalada Doha ee dalka Qatar ayaa waxa uu sheegay xiriir wanaagsan oo Israa'iil la yeesha in uu faa'iido u noqon doono dhanka nabadda marka la eego guud ahaan wadamada gobolka laakiin wuxuu yiri Israa'iil waxa looga baahan yahay in mar walba ay san xasarad ka dhaca wuran Falastiiniyinta sidoo kalena ay san caqabad ku noqon siyaasada shacabka Falastiiniyinta kuwaas oo u baahan in xaqqa iyo xuquuqda ay leeyihiin ay helaan madaxweynaha dawladda Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa lala xiriirinayay in xiriir wanaagsan uu la yeelanayo mas'uuliyiinta Yahuuda inkastoo ra'iisul wasaarihi ka horreeyay Naftali Bennett aysan isku wanaagsanayn dhanka siyaasadda marka la eego hadda laakiin waxa socodnaya wada hadallo Israa'iil iyo Turkiga mar hore xiriir ayaa ka dhixin jiray laakiin waxay aad u sii qaraaratay xiisadda markii madaxweyne Recep Tayyip Erdogan talada dalka Turkiga gacanta uu ku dhigay ugu dambeyntii waxa la isweydiinayaa Ruushka ma wuxuu isku diyaarinayaa dagaal xoog ah inuu ku qabsado dalka Ukraine halkee ayay Ukraine ku taalaa Ukraine waxay xad la wadaagtaa Ruushka iyo midowga Yurub hase yeeshee dalkan ka tirsanaan jiray midowgii Soofiyeed ayaa xiriir dhaqan iyo mid shacab oo qoto dheer wax u leeyahay Ruushka iyadoo luqadda Ruushka si weyn dalka looga hadlo Ruushka muddo dheer ayuu hortaagnaa dadaalada Ukraine ay ku doonayso inay ugu biirto nidaamka midowga Yurub qodobada ugu muhiimsan ee dalkeedana waa in Ukraine aanay abid ku biirin gaashaanbuurta NATO ama NATO aanay dhulkaasi keenin qalabkeeda
markii dadka Ukraine ay iska rideen madaxweynihii gacansaar kala lahaa Ruushka 2014kii Ruushka ayaa gacanta ku dhigay gobolka Crimea halka kooxaha Ruushka ee taageerada uu siinayay ee goosadka ay la wareegeen dhul ballaaran oo ku yaala bariga dalkaasi Ukraine. Falanqayntii guud ahaaneed waa naga inta macluumaadkan kan xigeenta aan ku kulmi doono nabadgelyo.